howlgalladu waa kuwa isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn. Waxaa lagu baxsanayaa burcada hubeysan iyo dadka isticmaala dragiska noocyadiisa kala duwan. Ciidamada booliska degmada Xamarjajab oo ay horkacayeen taliyaha saldhigga degmadaasi, Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed, gudoomiyaha degmada Mucaawiya Axmed Mudey, iyo gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Maxamuud Dheere ayaa waxaa laga sameeyay xaafadaha kala duwan ee degmada Xamarjajab. Ciidamada ayaa waxay si gaar ah u beegsanayeen goobaha ay ku badan yihiin dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo meelaha kale ee lagu tuhmayo in ay joogaan burcada dadka taleefanada ka qaadata iyada oo la baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Maamulka degmada iyo saraakiisha amniga ayaa socod dheer waxa ay ku mareen xaafadaha degmada Xamarjajab iyaga oo ku dhex lugeynayay wadooyinka xaafadaha. Digniino adag ayaa loo diray dadka dhismooyinka sharci darrada ah ka sameystay wadooyinka dhex mara gudaha xaafadaha degmada. Waa taliyaha saldhigga booliska degmada Xamarjajab, Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed, waxaa dhalinyarada laga soo kala aruuriyay xaafadaha ay u jeedinaysaa hadallo u badan wacyigelin, waxaana ay faraysaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Nala shaqeeya, waxaa idin weydiisanay inaad nala shaqeysaan, inaad wixii ziyaada aad noo soo sheegtaan, ilaa waxaa aragtaan nainawan aad la xiriirtaan, adoo booliiska idinka dheeraada xataa 99 hallee wiciisiin, meesha aad joogtiin aad sheegaysiin, degdeg anagaa idinku imaanayn. Problemkii jiro idinla xalinayn haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka tuugnacaska iyo cadowgii waxyaabaha aan ka fiyoonaysa nagu soo noqon, shaqada adinka haddaad u istaagtaan naga idinka baalan oo ah waxaad idinka qabataan ku guulaysanaynaa. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, Mucaawiye Mudey, oo la hadlayay dhalinyarada laga soo kala aruuriyay xaafadaha degmada, ayaa kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan ammaanka isla markaana degmadooda ay ka ilaaliyaan waxyaabaha ka dhanka ah ammaanka. Dhalinyaro firfircoonaa tihiin oo mustaqbalkoodu wanaagsan yahay oo higsanaya inay gaaraan meel sare, ilaaliya amniga gurigiina, amniga degmadiina, amniga deegaankiina, nala ilaaliya, anaga nala shaqeeya, si degmadeena u noqoto degmooyinka ugu amni fiican degmada gobolka Banaadir. Annagana waxaa idinku codsanaynaa oo weliba idinku garab taagan nahay mar waliba waxaad noo soo gudbisaan inaan baaris ku sameyno oo taliyaha ay goobjoog ka tahay in dabagal lagu sameeyo. Wixii markaas aad soo gudbisaan oo taaganna markaas in wax laga qabto. Hadday noqoto Jimcihii iyo Khamiistii ugu badan amuleynaa ciyaal weero aad laga soo sheegaa maalmahan ansaluuti. Jimcaha Khamiis markaa la gaaray kusoo wargeliya hay-adaha amniga. Waaxda intay ku taalaa ma idinka foga. Kusoo wargeliya. Marka waa aad aan kaga mahadcelinaynaa. Howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa marba marka kasii dambeysa waxa ay gelayaan waji cusub, iyada oo ciidamadu ay beegsanayaan meelaha ay joogaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa burcada ee dadka dhibaateeya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.